أجر وطهور وشفاء يقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا أجر وطهور وشفاء. وحن أغاني إن دد بضان أي آميسيهين إن عضو هذا قاركود أن لغا بسكون تالي أجل قيد وحن وكلفتي أن نغوان شعلين إنا صوب بندقنو تدكي بلا آدن كاها إلهي سبحانه وتعالى أعافيي هذا الدنتان وخصبتي سي أي أغادان كو آميسان إن عضو هذا سيدر دي كاركا سنكورتا كانساركا عضو هذا أن لغا بسكون أي شيغان دخاتيرتو دادكي كبسكو دي إلهي سبحانه وتعالى وكعافيي با صوبا ديغينا وفقلا يا ساقن وحو نسوي دينا يا وحو يري فريمين الله صدر كمدها وحان ربا جركيغينا دمو مركا وحو يري وحان ربا جركيغينا دمو مركا وحا جري داوين كيميكا او دادك منتيلا سيو وليسكي هوراك دمو يا قفكين دباتو قيسانيا kuwaas waan ska ilaaliyaa ayuu yiri markaa wuxuu yiri doktorka miyey heli kara daweyn aan kiimika ahayn oo jirkeega culayskiisa aan ku dhibi karo anigaana wax effectis ah ama dhibaato aan geysan karin masha Allah waa loo helaya dadka buuran buurnida raba waa loo helaa dadka caatada raba waa loo helaa labada waa loo helaya hal geed bay laba nooc oo kala isticmaalayaan hal dawo oo geed ka sameysan oo tablet oo badda gudaha laga helo badda laga soo saaraa gudaha markaas la warshadeeyaa waxa laga soo saaraa yaani maartay wixii qashinana waa laga tuura wixii umada faa'iido u lahana waa la diyaariyaa kan inaan baa loo diyaariyaa dawadaas haqiiqatan isparlina la yiraahdaa caalamka wax fara badan waa dawo ka kooban vitamins ama qudar wax la yiraahdo dhan ay ka koobantahay qofka marka ugu talagalay inuu caateeyo cuntada ka hor buunaya cuntada ka hor markuu cuno iyadiiba waxay fiid garanaysa oo buuxinaysa cunto kale inuu qaato halka waxa ku istaagaya cuntooyin badan oo uu qaadan jiray maxay la qofkii gaajana ma dareemayo sababtoo ah jirkiisina wuxuu helayaa wixii vitamin uu baahnaa cuntadii dheeriga ahayd ee hayd keenaysayna iyadiiba ka hor istaagaysa haduu rabo inuu isnaaxiyana cuntada ka bacdi buu cunaya tii hore waxay ahayd cuntada ka hor haduu rabo inuu iscaataysiyo hadii qofku uu caato u dhimanayo oo uu isleeyahay ummadaada soo gaad waxaa la siinayaa yacni maaragtay bahalka kaas waxaa laga sameeyaayo kale oo ku jirta geedkaas cajiib ah bahal la yiraahdo kikosi oo runtii la yaab leh oo ilmaha yaryar mamarigooga korisa ilmaha yar maskaxdiisay dhistaa oo ay kobcisaa oo ay korisaa oo ilmaha qaata ee subaxi chukuleed ahaan u cuna wuxuu ka caqli badan yahay oo ka yacni fakar badan yahay oo ka waxbarasho badan yahay oo kaalinta koobaad ka keena qofka aan iyada qaadan waa chocolate baa laga dhigay oo noocaas laga si ilmuhu ay u qaataan